Ya da o muddooyinkii u dambeeyay ay bulshada Soomaaliland saamaysay xaaladda abaareed ayaa sida oo kale waxa iyana jirta kor u kac ku yimi maciishada quutal daruuriga ah. Haddaba siyaasiga Saleeban Ibraahim oo bulsha TV la hadlay ayaa ka sheekeeyay halka ay salka ku hayso kor u kaca maciishadu isaga oo fariin u diray xukuumadda Soomaaliland iyo bulshada. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu roob ummaddiisa isaga ayaa kaafiyi kara in Ilaahay roob degdega u shubo oo Ilaahay abaarta ka soo jebiyo. Sixir bararku waa laba mawduuc waxaynu la qabnaa caalamka oo waxa weeyaan kirooyinka kordhay ee kontiinarada oo runtii aad u kacay alaabta kontiinarka lagu keeno hase yeeshee alaabooyinka kale ee maciishada oo kale ah wax ku kordhay oo badani ma jiraan wax se u sabab ah sixirbararka Soomaaliland ka jira xukuumadda Soomaaliland sida ay ugu sababti tahay waxa weeye xilligii dowladdii daahiriyaale miisaaniyaddii ugu faraha badnayd waxay 28 milyan kulmiyo intii muddadii uu haystaba sixirbararku sanadba sanad ka dambeysa kor buu kacayay waxaana sababayay heerka cashuurta ay gaarsiiyeen ay kor u qaadeen waxa weeyaan dakhligeenu waxa uu ku xidhan yahay cashuurta oo keliya 28 milyan marka laga soo qaaday ilaa 400 milyan la gaarsiiyey waad garan kartaa in kororka miisaaniyadda dawladdu ay sabab u tahay sababta koowaad ay u tahay sixir bararka maxaa yeelay ganacsatadu sideedaba cashuurta la saaro way transfer garaysaa oo alaabta ayay dhakada ka saartaa dabeedna sixir bararku wuxuu u gudbaa qarashkaas ku dhacay alaabta waxa uu u gudbaa dadka shacabka calaa madax uu u gudbaa ilaa qofka reer miyiga ilaa qofka reer miyiga qof kasta oo wax iibsada uu taabtaa xukuumaddu marnaba kamay fikirin ama xukuumadii kala dambeeyay kulmiyey in miisaaniyaddan ay qaadayaan ay tahay sixir barar oo ay tahay baraare dowladeed iyo balanbal dadweyne inay tahay ma ay fahmin shacabka Soomaaliland tira ahaan marka la eego imaajin lagu sameeyo waxa weeyaan 500 qoys marka lagu dhifto 6 qoyskiiba laga soo qaado 6 qof 3 milyan oo qof bay noqonayaan marka waxa weeyaan 300 qoys marka 400 milyan dhakada laga saaro cala qoys waxa fuulaya 6,000 oo dollar baa fuulaya hadii cala qoys bishii la siiyo $500 hadii la siiyo waxaan leeyahay sanadkii hadii $500 la siiyo waxay noqonaysaa 250 milyan 450 milyan ay harayna dee dawladda way ku filanta ama si kale hadii aan u dhigo waxa weeyaan 450 milyan inta miisaaniyadda meel dhigto inta kale inay ku sameysaabay ahayd warshada shamiintada kale ku kiciso maraakiib ku soo iibiso dabadeedna sanadka ku xiga hoos loo dhigo cashuurta laakiin waxa weeyaan cashuurteenu waa dakhli iyo qarash waxa loo oran karo waa jaqo jiif hadii jeebka dadka dub loogu noqdo oo 400 milyan ee la qaaday 12 bilood la isticmaalo aan waxba ka soo harin sanadka dambena haddana dadkii cashuur la saaro cashuurtii la saarayna ay shacabka u gudubto sixir bararka Soomaaliland meel kale kama imaanan cashuurta aan ahayn iyo miisaaniyadda dawladdu ay ku faanaysaa ay leedahay sanadkana 118 ama 19 baan kordhiyo ama 22 baan kordhiyo leadership baynu u baahanahay hoggaamiye wanaagsan baynu u baahanahay hoggaamiyaha wanaagsan 400 milyan wuxuu inoo qorsheyn lahaa wuxuu noo soo iibin lahaa 3 markaba waaweyn shamiintada uu inoo kicin lahaa sareen iyo galey uu inoo soo saari lahaa warshadana uu inoo samayn lahaa daqiiqda soo saara marka waxa weeyaan dhaqaalaheennu marka koowaad wuxuu ku tiirsanaan lahaa kalluunka marka xigta milixdu ku tiirsanaan lahaa marka saddexaad wax soo saarka oo ah sareen iyo galey buu ahaan lahaa oo daqiiq loo bedelo laakiin maanta waxa weeyaan xukuumad bilaa qorshe ah qorshaheeda keliya waxa weeyaan inay miisaaniyad sameyso miisaaniyadda la sameynayaan hadda waxa weeyaan lacagtii ka soo baxaysay jeebabka dadka ganacsatada isleyn cashuura laakiin ma cashuurayaan run ahaantii waxay cashuurayaan waa dadweynaha waayo ninka ganacsadaha ah lacagta la saaray cashuurta ah alaabtu ku qiimeeya dadweyne qofka ayay gaadhaa sidaa awgeed xukuumadda waxaan leenahay sixir bararka adiga aabe iyo hooyo u ah oo xukuumadda taladeeda ku soo ururtay in miisaaniyad lagu faano oo waxa weeyaan dadkiina sixir barar ku iyaduna ay ku faanayso ay leedahay baraare inuu gaadhnay haddii aad dadka wax ka jeminaysaana waa miisaaniyaddana hoos u dhigtaan baarlamaanka aad dub isugu yeedhaan 400 kontina miisaaniyadda hoos u dhigtaan taas ayaa u dawo kale oo ay leedahay sixir barar Soomaaliland ka jira ma jiro shacab kale wax lagu baaqayaa inta qabyaalad wax ku dooranaysa inta aabeelnimo wax ku dooranaysaan waxa weeyaan sixir bararkaas wuu jirayaa hoggaamiye saxna lama helayo in saddexda madaxweyne maalin kasta la soo dhigo ninka beertiisa laamiga u samaystay
beertiisa ana riigaga ka taagay beeraha kale ma ay qallaleen guriyaha kale aanu laamigu gelin iska daa laamigu gale waxay cunaan aan haysan marka ka beelnimo ku difaacdaan ee aad tiraahdaan isku qolaanu nahay waxa weeyaan dhibaatoodu way jiraysaa qabyaalad waxay dhashay sixir barar iska dhaafa oo ninka saale waxay noogu filan islaantii Hargeysa miidiyaha la wareejinayo dhibaatada ka cabata waxay ahayd qofka ugu horeeya uu yeelay inuu madaxweynaha noqdo nasiib darro waxa uu yeelay dee xisbiga mucaaradka haa aanu waxba gacanta ugu jirin oo dee suuq jooga qofka dhibaatadu ku dhacday qofka dareenkiisa u damqaday inaad dooratan ayaa waajib ah laakiin nin afka xidhay miisaaniyadana 400 milyan ka dhigtay marka dooratan ha calaacalina ee dad ka ista وفهمي كيس حرسي بولشتي في برو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سومالي لا دهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحاو حتى كوسو كردية إن مركاد لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانجيجا لمان حرومها دهب شيل قارة ديرو abka dahab shiil waad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega ee dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil هاو الفضيديها جمالية ديت